أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالو ورقة هبين ما أعلن سيدة ميديا وهبين ما أربعة سوغلي سوغدو بحساسي أي نوصو سوغدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الدنبيليه يدلاقي وينا كولان جيس من ريحان أو أدير ويهي دوهان محمد عبدالله فرماجو ايا حلبان ما ادونتي قلمدوك مدة شان سنو اح او شعب صوماليا دلوغو اوود شيغان يي اوود دي دولد نمدا ايل ربي ان لوغو اديغو كدب وحا غاري مغالدا عابد واق عبدالله كولان جيس مريحان كولان جيس وحا او كمد اها رقي مدة شان تسنو اهيد كوهوس نولا اديد كيس فرماجو كواسي اومر والبا او هيلنا فولنتا دمع يديس قرعان ايكو سليسنا ويرر كوابسيغ اي الدلال كدبتا كاركتد دوان حكم كدوهاني محمد عبد الله فرماجو وحا او سيدو كالقيبك اها نور تعدي او ودنك كدعي سيدا ديلك قبدي لو مقعاب جرالاو نحريس تيقران تهليل ميل مارنتي مدى كرور سيجي شرعي الدرادة اها اي دوهاني محمد عبد الله فرماجو بارلمان كلوغو سميجي ويرر كي سقالي طبان كي فبرايو لغو ويرري مشرحين تمدحويني او كتير سناميدو كمشرحين تمعاردكا weerarkii lagu qaaday hotel ay ku sugnayeen madaxweynayaashii hore diyaaradii ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo loo diiday muddo saacado ah in ay ka degto magaalada Baladweyne waana ninka sida tooska u hoggaaminayay falkaasi una soo xil saaray adeerkiis dhowhane farmaajo hadaba kulan jiis marreexan waxa uu suud u qaatay si uu waxa soo dhan gabaad xasanad uga soo helo si aan hadhow loogu raacan eedeymahaasi oo dhan oo uu qaarkood si shaqsi ahay ugu eedaysan yahay hadaba isweydiintu waxa ay tahay madaxweyne qoorqoor ma u yeeli doonaa xasanad nin dembiile ah oo xildhibaan ma ka dhigi doonaa si uu gabaad ugu noqdo haddii ay taasi dhacdo waxaa xaqiiq ahi madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor in uu asigaba ahaan jiray mooryaan isla markaasina uusan marnaba ka naxaynin nin dilaa ah in uu maanta xildhibaan ka dhigo shantii sano ee na soo dhaaftay ee uu dalka hoggaaminayay dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa laga bartay adduunka wax aanan weligeed ka dhicin isla markaasina qof madax weeraray isla markaasina shacab xasuuqay in xildhibaan laga dhigo dhinaca kale shan sano kadib dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta waxaay u buuxsantay in uu xafiiskaasi si sharci darro ahay ku joogo shan sano ayaa u go'day inta uu maxamed cabdillaahi farmaajo uu qaab sharci ah iyo mid sharci darro ahba ku joogo filla soomaaliya inkasta oo wasiirkiisa maaliyadda uu qirtay in maaliyadda ay sagxadda gaartay haddana waxaa muuqata inuu sidoo kale jiro farqi weyn oo u dhexeeya xagga amniga federaaleynta dhaqaalaha iyo xataa arrimaha dibadda marka la qiimeeyo halkii uu 2016-kii ugu yimid iyo halka uu maanta 2022-ka uu dalka taagan yahay si kastaba ha ahaatee dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gebi ahaanba dhulka la galay arrimaha dibadda amniga dhaqaalaha iyo isku haynta ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ayaa 95% waxa ay aaminsan yihiin in dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo laga bartay dowladnimadii ugu xumeed isla markaasina qof kasta oo shacab ahi la dilo la xero isla markaasina aanan la ogeyn cidda loo qabsado shabaab iyo ayagana ay wada shaqeeyaan dhinaca kale imaaraadka carabta oo ka jawaabay dalabkii rooble dowladda isku taga imaaraadka carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble kadib booqashadii uu dhowaan ku tagay magaalada abu dabay isaga oona ka codsaday gargaar degdeg ahi imaaraadka oo ka jawaabaya dalabka rooble ayaa soomaaliya u soo dirtay diyaarad siday gargaartaasi oo maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha aadan cadde diyaaraddani ayaa keentay shixnad kala duwan oo gargaar ahi isla markaasina loogu tala galay dadka soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka oo idil mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya gaar ahaan wasiirka gargaarka khadiija maxamed diiri iyo guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ayaa deeqdani gargaarka ahi kula wareegay garoonka aadan cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban sidoo kale xukuumadda soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda imaaraadka gargaarka ay soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dhowhane farmaajo oo rooble kaga adkaaday loolankii gobolkaasi hiiraan hogaamiyaha maamulkii shabeelle cali guudlaabe xuseenna ayaa gaaray magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan ku-xigeenkiisa yuusuf axmed hagar dabageed shacabka iyo ciidamo hubaysan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka ugaas khaliif ee magaalada baladweyne diyaaraddii sidee cali guudlaabe waxaa ka horreeyey laba diyaaradood oo ciidan aad u hubaysan ah inta uusan cali guudlaabe tegin magaalada baladweyne
ayaa la duqayay garoonka diyaaradaha Ugaasaqaliif taas oo sababtay inay dib u laabato mid ka mid ah diyaaradihii siday ciidanka iyadoo ku laabatay magaalada Jowhar isla markaasina ciidamadii saarnaa ay ku amreen in ay si qasaba ugu degto ama ay u laabato magaalada Baldweyne hase yeeshee ilo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyay in xog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidan ay ku qasbeen inuu ku laabto magaalada Baldweyne maamulka Hirshabeelle qayb ka mid ah ayaa xalliyay arrintani kadibna diyaaraddii ayaa mar kale u kacday Baldweyne saraakiil hubaysan oo ay ugu magac weynaayeen General Xuud iyo sargaal la yiraahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah inuu guud laaba tago magaalada Baldweyne habeen dhexdaas ayaa ugu dambeysay waxayna hanjabaad u jeediyeen dadka doonayay inay guud laaba xoog ku geeyaan magaalada Baldweyne ciidanka ay geysay dowladda federaalka ayaa la wareegay inta badan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada gaar ahaan waddada isku xirta garoonka Ugaasaqaliif ilaa xerada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 25-ka kursi ee shacabka federaalka Soomaaliya waxaana ka mid ahi kursiga Fahad Yaasiin uu doonayo Guudlaabi wuxuu in muddo ay raajicinayay inuu si nabad ah ku tago magaalada Baldweyne wadahadallo badan oo arrintaasi laga galay ayaa guuldareystay siyaasiyiinta reer Baldweyne gaar ahaan beesha tabashada qabta ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaabe si walba Guudlaabe wuxuu Baldweyne tagay iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qaybo ka mid ah reer Baldweyne ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaabe waxay sheegeen inuu Cali weli rabo inuu si madani ahi wax u xaliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha kala duwan isla markaasina gebi ahaanba uu soo xaliyo arrintaasi inta uu Baldweyne jooga Cali Guudlaabe ayaa la filayaa in la guda galo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Baldweyne madaxweynihii hore Soomaaliya Dohane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ka go'an in 25-ka kursi ee magaalada Baldweyne in uu xoog ku boobo isla markaasina dhankiisa uu soo xajiyo Guudlaabe ayaa horey u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taalla magaalada Baldweyne isaga oo tegin magaaladaasi fila Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ah ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taalla magaalada Baldweyne dhowaan xubno ka tirsan golaha ololaha ee madaxweynihii hore Dohane Farmaajo ayaa tagay magaalada Jowhar waxayna kala hadleen Cali Guudlaabe inuu soo daayo liiska kuraasta taalla magaalada Baldweyne balse wuxuu Cali mar kale ku xiray in uu tago marka hore Baldweyne waa uuna tagay kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay markaasi go'aansadeen in Cali Guudlaabe awood ciidan lagu geeyo magaalada Baldweyne si uu liiska u faafiyo iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa weli si buuxda ula shaqaynaya kooxda madaxtooyada fila Soomaaliya ciidanka ay dowladda geysay magaalada Baldweyne ee Gorgor iyo Haram Cad ayaa qabtay shaqadoodii koowaad kadib markii ay guuleysteen in Cali Guudlaabe ay si qasab ah ku geeyaan magaalada Baldweyne ciidankan oo xukuumadda Roble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Baldweyne ayaa lagu guuldareystay dalabkaasi iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa Yuusuf Raage oo arrintaasi si cad u diiday kooxdii ciidanka u badneed ee diidanaa in muddo ah in Cali Guudlaabe tago magaalada Baldweyne ayaa weli gadoodsan waxaase jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrintooda mar kale wadahadal lagu xaliyo maadaama ay ku guuldareysteen inay Guudlaabe u diidaan magaalada Baldweyne markii la eego sida ay hadda wax u socdaan kooxda madaxweynihii hore Dhowaane Farmaajo ayaa ku gacan sarreeya arrinta magaalada Baldweyne wafdi wasiiraha ahi oo ay xukuumadda u dirtay magaalada Jowhar oo la kulmay Guudlaabe rabayna inay arrintani wadahadal ka galaan oo ay kaalin ku yeeshaan ayaa natiijo la'aan kala soo laabtay si kastaba ha ahaatee Dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba Roble iyo tiimkiisa kaga gacan sarreeya magaalada Baldweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaabe ayaa wacad ku maray in halkaasi keliya in ay kuraasta ka soo booban isla markaasina haddii uu mar Cali Guudlaabe arrintiisa soo dhameeyo uusan weligiisba u laaban ilaa uu xilka ka dhamaysanayo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka